waa sidee xaaladda guud ee degmada qadiimiga ah ee bandarmeyla goormeese lasoo degay degmadaasi waxaa u kuurgalay warbixin arrintaasi ku saabsanna inoo soo diray wariyahayaga siciid muumin axmed degmada bandarmeyla waa magaalo qadiimi oo ku taal waqooyiga bire ee puntland gobolahaana waxay ka tirsan tahay gobolka karkaar waxay magaalada qardho xarun oo gobolka karkaar u jirtaa ku dhowaad 220 kilometer xilliyadii hore degmadan waxay ahayd goob aad muhiim ugu ah badmaaxatada iskaga gooshi jiray gacanka cadmeed badweynta hindiya iyo qaaradda afrika in ka badan 700 sano ayaa la degan yahay magaalada tan qadiimiga ah dadka deegaankuna waxay ku tiirsan yihiin wax soo saarka badda iyo dhaqashada xoolaha sababaha keenay in meeshan la dego ayaa ah in laga heli karo xeeb aad u dheer iyo bari munaasib ku ah dhaqashada xoolaha xilli aan ka warramo taariikhda degmadan bandarmeyla waxa weeye taariikh fog ee aad iyo aad u dheer waayo degmooyinkii ugu horreeyay degmooyinka deganaanshaha bay ahayd waxaa jiray hor iyo horaan imaatinkii la yimi meeshaan waxay ahayd meel xeeb bad oo waxay leedahay macnaha bad leh birina leh sidaa darteed waxaa yimi hor iyo horaan qolo raba oo la oran jiray meheri waxay u yimaadeen inay malay iyo libaxyii waxyaabaha ka gurtaan deegaankana markaa ummad baa deganay baadiyaha iyo waxyaabahaas baa waa la deganaa waxaa dhacday muddo markay ka kaluunsanay kabacdi in odayaal soo degeen oo yimaadeen odayaashaas cabdi yuusi oday la oran jiray cabdi yuusi baa ka mid ahaa odayaal badan oo saas oo kaleeta baadiyihii buu ku noqday dadkii u sheegay meeshii baa lasoo degay iyagoo ka hadlaya meeshan waa meel istaraatiijiya kaluunkii laga doonan karo libaaxii laga doonan karo laga shaqaysan karo teeda labaad waxa weeye loona heli karo miyigiina aynu ka iman karno magaaladiina aan iman karno waxna inuu ka soo degi karaan asaaskeeda horta wuxuu ahaa waqtiga ah magaaladan taariikhiga ee bandarmeyla waxay ka mid tahay degmooyin kale golaha deegaanka kuwaasoo iska dhex doorta guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen oo muddaxileedkooda yahay 5 sano siciid aadan cali anteeno waa duqa degmada bandarmeyla waxa uu ka warbixinayaa waxa u qabsoomay muddadii uu joogay xafiiska dowladda hoose ee degmada bandarmeyla degmada bandarmeyla runtii horumar ballaaran bay gaartay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay sanadaha kan dambe gaar ahaan 2 sano ee ugu dambeysay waxay ahayd 2 sano ee gaabisku ku dhacay marka dhinacyada qaarkood laga eego laakiin iyadoo saas tahay bay misana waxay hor cayaaraysaa degmooyinka puntland bay hormoodaysaa bay waa mahad ilaahay in bay ilaahay wax qabsato waxaa ka mid a mashaariicda j b l j way ka tirsan tahay horeytay baa u maalgelisay waxaa kale oo ka mid ah waxyaaba kaleto shacbigu ay qabsadeen waxaa ka mid ah waxyaabahaan xusan karno dhaamka weyn ee biyaha ee aadamiya biyo guduud waxaa ka mid ah mataqaanaa dayactirka wadooyinka waxaasoo dhan waa la qabtay muhiimadda hadda ugu dambeysay waxa weeye furitaanka laga furay kindergarten ama meesha caruurta yararka lagu hayo caruurta yararka kindadu rasembi waxay ka furan tahay meelo ka baxsan ee degmaadka mandarmeyla sida qardho boosaaso garow waa ka furan yahay laakiin maxay ku duwan tahay kuwa halkaa ka furan kambayla laga furay waxaa farqiga u dhexeeya uu yahay kuwaas waa private shakhsiyaad baale dad baale dad maalgashi ku samaystay dad baa samaystay dadkana caruurtana lacag baa laga qaaday kudhigata laakiin kambayla wuxuu ku jiraa barnaamijka la yidhaahdo bandarmeyla firsti ama bandarmeyla ha horeyso waa lacag la-aan waa free sidoo kale guddoomiye siciid aadan cali anteeno waxa uu sheegay in degmada bandarmeyla iyo deegaanada ku teesan ay ka jirto abaariya iyo biyo yari aada u baahsan waxa uuna ka codsaday dowladda puntland in biyo iyo raashin degdega lala soo gaaro waxyaabo badan oo aafaar u ah barnaamijka climate changeya isbedelka cimilada ayaa baylo ku socda haddaba se 3 sano ugu dambeysay roobkii loo soo guuri jiray baa roob noogu dambeeyey wax rooba oo ka daahi ma jirto abaar soo noqnoqotay ayaa hadda baylo haysata abaartaasna waa ulicsanahay
وح بيدانا والله كنا مجرو وح منا وضد كجلسية مجرى وح إدنا تأكل السويلة عطا نص وجرمتي أما بيلا وح ترتاي أجرت مجرت حاجة وح جرالي تلفون ده نص ودروا ما الله ومن عجوا لكن وح وح قبضه أو كجرا بيلا مجرى سات راتير وحن باق كل أدريا دولة بتلا أنا وهي هذا وح ناقين أنا معي وهي هادو وهي يسوع دولة هاي عمل كلا يعني ترى ذكى وأنا من أني نايدا الله الله أنا الدولة ما بنا أنا بق وحن ما كلا الله دولة لا هي وإن بيلا الله كنا بيدان وإن بيلا الله كنا عنتو وإن بيلا الله كنا وحن كذا خير هذا برنامج كلا يعني تنج سبتر كإملا دريتا والله مسلمين إنه وين قعدنا القصية علاش أنا دوني أنا مطرد الصعرة ودعي كان القصي دين إنه وين القصية قعدنا القصية وين ده ممكن بيها بدن نلاص مايا وحاصر دن أيام دبيا وحنا كده دبيا دولة بدلان هي دولة دحيح فترالي هاي الصومالية سعيد مؤمن أحمد وركة صومالي كابل تي في تجمد التاريخ جاي بندربيلا.